بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وقد جاءت وفي هذا اليوم موضوع لها المنهج الصحيح في أسرة النبي صلى الله عليه وسلم. طبت توصل إلى طريق الصحراء النبي صلى الله عليه وسلم لوجه ليه أما لوجه لينكر درس جني حري حكى قصة هذا لي معلومات فرب ضم بانكو بحني عاونا وحنك بالله إن تلابو ينكا لو بهي هي يوم واقف مسلمين تون استاجن لو بهي هي مركاريمها نوع على كلا العلاجين أيوة. سيد الحلي بصوت المعني وتشيدوين ك كضم بيا اللي قاليه ملك ربع النبي قال له صلى الله عليه وسلم أما دين الإسلام كبا وحكم ده إن النبي صلى الله عليه وسلم قدرين تيسة يتعايل كيسة iyo weynayntiisa quluubta muslimiinta lagu daciifiyo ama lagaba saaraba ilaa la caadaysto caydiisa iyo waxa sheegkiisa caadi noqoto. Taa waa midda keenaysa inay ku celceliyaan, laana shayga markii lagu celceliyo marka dambe xanaftu waayayo dareenka dhimanaya shay caadiyu noqonayo. شددوا مرك وحويان وقصدوا ذا كم ذا إن القيمة وين يقدر كوين قلوب تين وجوتشير النبي صلى الله عليه وسلم إن الله دعوة نصر يقول مرك وحكب الله من كرا إن أي نحو تشنو أو أين الله من لاغنو كالقعيلك شعيلك قدرينتا هي وينينتا النبي صلى الله عليه وسلم صلوات ربي وسلم عليه حتى يكون الأمر المعاملة بنقيض القصد سيئ الربين عكس جيل سيئ وصدح وقضب مهمة أنت السنة شعيلك النبي صلى الله عليه وسلم وميت كتشرة نقول بيني وشو كتبه دتك قالوا الإيمان كورن بكتشرته حتى فساقه فساقه معاصيه قليه شعيرك النبي قلبي يقول الله جل وعلا أكيد إسحاق رضي الله تعالى عنه وأرضاه لك يا نبي سوى كما عبي ولا تشير لي هذا أنا مركل اللي سوى علي سوى كما عبي لا تشير لي هذا أنا مركل لك يا نبي وأكوي إسحاق بكوي أنتوا وحكش يا جي فربضنا واحد اللي سوى علي لي وروح عن خمر لوص وقبان عليه هذا اللي تشير لي هو هذا البكتور لعنة دي وح النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعنة دي كذا محيالي إنه يحب الله ورسوله إلهي رسولك يسوك عليه هو خمر يعد هذا إلهي رسولك يسوك عليه ولا لا لأن إيمانك ما كتره إلهينا إلهينا واتش عليه رسولك يسوك واتش عليه صلوات ربي وسلم عليه حتى عاصرها هذا مركب مبدأ أسيه ومبدأ هذا قيمة بدن إلا حوتشينا أباه تلاوة اللبات يا النبي صلى الله عليه وسلم وقول نصرين كرنا وإن أن سنة ديسي يا طريقة ديسي يا دقن كيسي إن إنه نولي إنه ونولوش إنه قيبه هذا كلك ديسن أي كم موقته نبي تعاليم تيسي صلوات ربي وسلم عليه تعاليم تي رسول صلى الله عليه وسلم اخلاق ديسي بقن كيسي عقيدة ديسي سماحة ديسي نحريس ديسي ددال كيسي وحي النبي محمد صلى الله عليه وسلم تعاليم تو لي يميت وانا انو لا شيء انك موقت طيب هكا لك ديسن طيب انو لا شيء هذا خاص كا تتميد قويس كا تتميد دقالة هاكا
هدي تايم هاي سياسة دي هدات قليسو نوشادو إني يعني أي كم وقته حياته دي يتعاليم تي رسول كينو بحية صلى الله عليه وسلم أي هذا لفتيضو والمعاملة بنقيض القصد يو أفلقا ددن يا عيدا أتشددن لقلي وحويان إن مسلمين تا نبي قودا دقن كيسي لقا دركيو لقا فوقيو لقا ريبو إن لي لهذا إرهاب يوه سيداس دردد إرهاب كنو واعب كدبنا نبي قاني لقو السفاية صلى الله عليه وسلم كدبنا إن بدل الله ينقو قان عيو إساقهر إساقهر وحكا في عم باجر جيتكا في عم باجر أريد داسي مركا وحوهي سيئي وبينو ذو ميشان وقبح ذو نصر ذا أقوه إن النبي قاني نوصى من كرنا صلى الله عليه وسلم وإن دين تي سيدا قان كلمة وإن الله شهنا كم موقت أيضا وقضو مهم وكلي أين النقنين مركي وحصوب حان أو دت سفه نوع سكلا أي تلاب قادان خلاص سميا إن نسيد محو هاي أبر أو كلا إنتي نكعناه هذانا ساعد جدهود أو معلم جدهود ب أرنتي أي نقطة وحان محو هاي رادم بسيلة هاي سيجو بقشجع حيلا ذا المسلمين تا حيصه دي حماسة دو اسك كوكولا واي كوكولا دو كوكولا دو واكا عيسا ادانا دقيقات قده سكرنا قده دو واوا بابا دي فراوي عيل كي حناقي اتشاق دي مضحرات كي آوي تاسي مركا وحما انفعضو تاسي وحما ترت رقنا كامع عليس عدونا كامع عليس رد فعلي نوع عاصو كلا اسكاب عاشيئة انت بدن وحما ترو لكن وحا وحترا برنامج استراتيجي ونلوش هذا يمستقبل كاغا يدين تاغا كوساوس كاسا مركا اوباهان انا ضيح ديكتو وطيب كان نقطو ودال كيد وحكا قش وقضب كالوها وانا ريما اقومي مسوا سيدو كالي وحكم اذا نبي قيلنا صلى الله عليه وسلم هي لدى نوصا ما ينكرنو انا نقضي ابنو بدل كي رد فعلي أن كتري له إن أبدو بنو مرحلة تعريف الأمم بمحمد صلى الله عليه وسلم بشمائله بصفاته بأخلاقه إن أمرها برنو نبي محمد كم أها صلوات ربي وسلم عليه يو أها أخلاق دي سمحي أهل لغن كي سمحوها محو أدونك أوليم محو إن بري سامين انتهى لك عالم كوية شيء وين النجا برنو وين النجا ومدى جار ومدها جارسي بس هاي النجا كجابيني تاسك انت مركا ان النجا ضد كلا ان جت ترجمان والدين تي انك ترجمان والرسول كي انك ترجمان والسورة هم كبحية النجا هذا نسوي تاجي لهينو ان اود ان امكانيات كنا نستعمال لهين النبي كنا ومدها بري لهين والدين تي ان بري لهين وان غارسين لهين سوره الحل ميل ما غادين لكن تشانس بها شيء وفرصه ان نجي ان ضيعنا بها لغا فايديست اريد اسي وا ارين رنتي لو برارغ وايا هان دمبه وواحد اركيسا هي اد وا وين ايا سمي سمي شان حالي وصوت الماني او رنتي أوقاف ربضان نقال فربضان بالوغو بحيه علماء فربضان يأقويهان فربضان ما كشق قلي إن أمدهان لبروه نبي محمد كمو أها صلوات ربي وسلم عليه سيرة دي سي أغن كي سي لبرو تاسي وبرنامج باللوضي لو نباهيه إن لقوض قيب قاتو لو باهيه إن لقوض قيب قاتو وحكم إذا نبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا ضربتين أوه اللي صو دعوة دي الدين تو كتجي أوه اللي دين ده وحكة قوة دين ده نقالها وكتاجر قلبك هو كتاجر جهدك هاجي علمك هاجي كتاجر عقلك هاجي ويرجع نبض هذا كتاجر نفط هذا ما في أبهات كتاجر دين دي نبي محمد كتجي أون نصرة أوه اللي مركز دين تو أوه اللي صو بعد إلهنا أوهي اللي سي رسول كي سنا أوهي اللي سي ساس دردد وقرآن كي لهم حلوه
ونقول أمري يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله إلهي لي يا شيخ النقطة هو إلهي أهي لي وإلهي سينوه لنا يا بنصر دينه مرك الدين تيسوه لسان إلهي وأهي لسان مرك النبي محمد الدين تيسوه لسان وحوتش لسان وحكا قبطان النبي محمد وأهي لسان لكن مرك الدين تقرب كذا كبحضان ويضيع عنت هاي وضن ضن كلا هاي ونقول بتيس ونحو هاي مشغول يسوق هذا مركز وحوي إن قاعد يعني إن قاعد ما يشاهدكنا ساس تردد أهم نصر وحويان إن دين تا أم نصر يسوق ومدي سو حقبت كابو قبان كرتنا وطاي يداوه دين تا وحا بو قبان كرتو ونصر دي يهي الذي رسول كينا صلوات ربي وسلم عليه منهج كيسي يسنة دي سي إنو فافو ومدها قاعدو مسلمين تأسوا النقضان ضدك الله برو تاسي وقضب مهمة مركة الإلادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إيهي اللذيس والهي اللذة أقوي واحد وحيت الماما يعني علماء قار كم إذا يعني أقويها أنك مسلم كقار بضنه كم إذا إن حيالها مصلحة ذو الراجحة تاهي التلابوين كالقاذن كروحة كم إذا إنونا سوروبي كريس عالم كمان تشوغاي وعالم مادي حولها العابدة الدنيا ذا العابدة وعبدة الدرهم والدينار والدولار والبترول سيدا استرادت حنونك إيا النبركة بقارها كاراي وحول بواكا علوسية هذا كور بسيدي المسلمين تسميين مركي دنمارك شرائط كذو وأريد أن أعنى كلاكو قاعد منتجاتك يا بضائع ذي أي شركة ذها دنمارك سو ساري تشيرون ربا لقدومي والي يبسوه خسارة وين بك سو قاعد إلى مركي دنبع حبادان وأي حتى علماء المسلمين تهيات المسلمين تقوي ما دانوا إلى هذا ورنو يعني واحد سفاها سميسي نمان سياسيين وخربان بقرب استاقي نمان يوانو مساكين بانهاي وحكم لهم دنبيق وحكم لهم صوتوا وادقرين كرتا ما أنت كما سوقات مسلمين تا وهل بليان إيا النصوة هل كبليان إيا النص كاسي حدي بدا عداها فرنسيس كقودوميانو إيبسان وايا شركات كان إنتين لقوا زوغاري كرا إنتين لقوا زوغاري كرتا دولة دلوقتي عداز دين لقوا باكو يماك كرا وحيا لها يعني السلاحة وقو أدق إلا استعمالي كرو كبير داعم عوين كيسان سيفضط وأساليب ممكن صورة قل أول حكم إذا إن أرمها صورة نؤديك إنه وحي أود إلهي إن السيئي خاصة وإيه واحد لقد قال لما يوا ورباهنت ورباهنت إن لقى الشق قال وإعلامك إسلامي قاع تلفيشن كيسا إذا عديه سا جرائد كيسية تورنا الذي سا ميديا الانترنت كا كل ان لغا شقيسيو او لو شقيسيو سيدي النبي صلى الله عليه وسلم لوغ نصرين لها افتراءات كريا بينتنا لو برين لها اعلام كاسي اما دد ودا داك عنتا كوايا اما كو كلو اسك عادي كعنتا كوايا وارين لو باهي هي ان لغا شقي قالو تور أديك كلمة ذا كتور ميل بيجاري مرجع يسوت تكتور ميل بيجاري مرجع إعلام كاسة لوجود ده علمه يعني ولبا إن لوجود جهه شعوبته رجل بيت كا هي أنت اللغة الإنجليزية كاكو هذاش والقراء لفافيو أيضو عي أنا هين أيضو مهذبة يضع أسلوب أيضاً يضع هدف كأجو أي تهاي إن القلوب تجارد أو واحد كسبته وتشدد هذا أي إن هذا عيتنته لأن هذا عيتنته وما لقى الرئيب من عيتمي ما الجاري ماي مركها عيتمين لكن مرتدى هي حقيقة طور ماشى صاحب حمدونا إن هذا مركا قضايات كنوع عن وكلاء مركي مادان صحفيين تا إيو بهذا الصحافة دحدحات كمان نقول كران
maa inay yidhaahdaan annagu dhexdhexaad baa nahayo xirfad iyo mihnadanadu ma keenayso in arrimo diineed isgarab taagno. Oo saxaafadii reer galbeedka waxaanba keentayba mihnadan iyo xirfadanba asal ahaanba haddayba iyagii diintaadi iyo mabaadidaadi weerar hayaan, war anugu dhexdhexaad baan ka ahaanay. Waxaasaa soconaysa war dhexdhexaad ma tihid adan wax iska celi. Waxaan aad ula yaabay miidiyaha soomaalidaan fiirinaya maalmaha, maba laba warba male inta badan waa naadir. Wakaana waxa weeye inayna arrintuba khusayni baad moodaa. Marka waxaa la rabaa sax, saxafi baa tahay, laakiin caqiidaad leedahay, mabda' baad leedahay, diin baad leedahay, akhlaaq baad rumaysantahay. Waxaa loo baahan yahay inaad silaaxagii waxaad baratay aad diintaada ku adeegto, maa inaad laga dhaadhiciyo lagu yidhaha maya adugu shaqo kuma lihide, adugu shaqadaad iyo mihnada xirfadaada ilaasho, xirfadaada ilaasho, ka kalena usoo doono u tasarufo saxma. Intaa markaan kasoo gudubno mas'alo muhima jirto inaynu cilaajino u baahan ama si gooni uga hadalno. Nabigeenna sal alay wasalam xurmada iyo qiimaha uu leeyahay darteed iyo nusuusta kusoo aroorto qur-aan iyo sunna leh iyo ijmaaca weliba ayaa waxay isku raaceen ninka nebi maxamed ku xadgudba salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadduu muslim yahayna diintuu ka bixi kadibna dil buu mudanayaa. Hadduu gaal xarbi oo dagaal inaga dhexeeyey uu yahayna de marka horeba dhiiggiisu macsuum ma ahayn. Hadduu yahay gaal ammaan iyo cahdi aan ku wada jirnana dood waxaa jirta cahdigiisii iyo ballankiisii ma buraya oo dil ma mudanayaa, mise cahdigiisii iyo ballankiisii weli waa jiraya? Ee waa la tacsiir un hadday suurowdo. Waa masaa'il fiqhiya oo qaarna laysku waafaqsan yahay ijmaaca, sida muslimka nebiga caayay oo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu diinta ka baxayo oo xukumkiisuna dil noqonayo, taa iyadaa khilaaf kama jiro. Ama midka dimiga ah, dimiga waxa la yidhahda waa ruuxa gaalka cahdiga ku jira ee dowladda muslimka inta badan ku hoos nool, mujtamaca muslimka la nool, ee ballanta kuna nool iyo nabadgelyada ku wada nool yihiin. Ka noocaas oo kaleeta ah jumhuurtu waxay qabaan isaga laftiisa hadduu nebiga meel kaga dhaco ama diinta islaamka meel kaga dhaco in cahdigiisu burayo, wabitaali inuu dil mudanayo. Saasay u badan yihiin, waa madhabka imaam malik, shaafici, axmed iyo fuqahu lxadiid ay mareen wey. Macna ibnu taymiyana caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay dalaa'il fara badan buu leeyahay oo qur-aan iyo sunno iyo ijmaacu saxaaba iyo taabiciinta iyo ictibaarku intuu watay kutusayaan buu leeyahay. Laakiin waxaa khilaafsan abuu xaniife iyo asxaabtiisa oo waxay leeyihiin cahdigii iyo ballantii ma jabayso, sabbiga iyo cadidaa kuma jabayso, bal dimiga la dili maayo hadduu nebiga meel kaga dhaco sal alay wasalam, laakiin waa la tacsiiraya, yani waa la karbaashaya, waa la edbinaya, bas laakiin la dili maayo. Waa madhab abuu xaniife iyo asxaabtiisa. Waa dhinac kale masaladu iyagu ka fiirinaya. Ayib, si la yidhaahdaba waxaa laysla ogolyahay ama ha noqdo cidda nebiga meel kaga dhacday sal alay wasalam gaal xarbi oo dagaal nagala dhexeeyo oo isaguna dagaal noogu talagashan annaganaan dagaal iclaamsanay, ama ha noqdo gaal ammaan iyo cahdi iyo nagala dhexeeyo iyo wada noolaansho, mas'alada dilidda markay timaado iyo gacan in la qaado, markaa waxay u noqonaysaa laba qaacido sharciya ugu yaraan in la ilaaliyo waaye. Qaacidada koowaad waa in la fiiriyo ma la awoodi karaa, awoodi ma jirtaa, kaba soo qaad waa mutay in la dilo, laakiin ma awoodi kartaa waaye. Haddayna awoodi jirin markaasi xukumkaasi meesha waa ka baxaya, lianna shareecada takaaliifteedoo dhan baa waxay ku salaysan tahay alqudra walistitaaca, wax ka baxayana ma jiro, awood bay ku xidhan tahay takaaliifta sharciga dhan baa saas. Laasiyama ama khaas ahaan inkaarul munkar, munkaraadka iyo waxyaalaha shareecadu diiday marka la zuulinayo, shirkiga, gaalnimada, xumaanta, macaasida marka la zuulinayo, si gooniya iyada waxay ugu sii baahan tahay yani alqudra walistitaaca. Saas daraaddeed baa xadiidkii nabiga sal alay wasalam
حديث أبي سعيد الخدري في صحيح مسلم والنبي يقول صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان مدكيني منكر أرك منكرك وحاكم إذا دين تمال لك قدعه إن إلهي مال لك قدعه إن رسولك مال لك قدعه شركك أكم إذا ذنوبك أكم إذا منكر كيني أركاي هب الدلو هزوليو قعنتي سهكو الزوليو هدو كريوايو وهدو كري كروان هدو قعنتي أسنكري إنه أود إذا أوصل لهين فبلسانه قعنت مركا هدى يو عربك مركا يا عربك هكو الدوريو هكها الله هالصحو يعني محوها هالريبو عربك إنه وابتكري ويذيبا فإن لم يستطع عربك إنه وابتكري ويذيبا أودك أحوك بضن باجر ما بهالي كرت مركا أنا محاط سمين عربك أنا مركا ولا كيف قوريا مرتبة حكتي قال يساي سايو فبقلبه مركا قلبك أنك إنكر قلبك كالدوري ما حدا قلبك كالدوري بمعنى قلبك ككهو مرتبة وجودا بيساء وقلبك ككها أيضا استضاع لك محرم محلو حلوة يا محلو دي هواية فبقلبه إن استطاع يا مروا بقلبك ولا أودا صبا قلبك هذا وحا كتشرة من نبع الضالة عنكر وكود دي ذكرة يا وحيا لها إلهي ذاتك خاص وقلبك هذا يكمل حتى ميتك السيفتك كل الدول تاقني قلبك هذا وحا كتشرة مقرنك صبا إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان يا صمارت مرك قلبك هذا استطاع أسقه مباهنه قلبك مروى البوى مستطيع ساس درد استعلق بحبه لكن فعل كان بحي عربك يقعنته وحيقو حرنت هاي شيء ما لا كاري كرام سلام كاري كرام هدي لكاري وايو انت يدوني هردناتي مركز تكليف تو ودعيسا سيدا سينا أرنتو أهيد عهدي مكة مركي النبي قو مكة شوكي صلوات ربي وسلام عليه ومسلمين تو تبري رايين والنبي قو أودو صلحين صلوات ربي وسلام عليه أودو لدي أين تشرين وقالوا كانت ترى بضنايين كانوا حق بضنايين حلق مرحلة إيضاء منكرات كي تشري كعبد وحي الشركي يالي وحي قريشي كوك عيسي وحي الصحابة اللي هو سميني وحي النبي أي كلك عهي كل ذلك وحل لها واحتلابها قادنا صبرا يا احتلابها قادنا وحي عي أي النبي قوكي سنين صلى الله عليه وسلم صوت معي تهي أود بان تشرين مركينا أود تشرين كعنت ودعيسة ما كعنا قادم طيب وحل أمري بالصفح والإعراض عنه اسكرافا كتشه السداء ضنيننا تين كوتا اسكدوا القاتا مرحلة الله ساسي ما هيني إني محوها أين حناق صنين وأرنتو أين ديبيني طبعا وي ديبيسي يا عيل نواهي حد يوحون اسكو ديان نوي سمين كرين سومن وح سمين كريم هذا وحول إسكو ديان وح أسر تجلي كريم هاي اللي أضياش قريشين هي ما ضح ضوضو ننما واردين شرين كعبدا هي مالها نتسك صوفريستان بكلي جو سعين شرين يا بلال مرك ما ضح على استاجة هي نجح على صار صارح سوما أودي كرا إنتو سيف وسط كقرصن وأبو جهل وكعبدا عكت هذا من مرة هي أطهجو إنه قرط جف كسي إنتو ودونت وارسومه هلي كريم وهلك علي وعوا السمين كريم لكن ما أها تيلة ربما ساس درادت استطاع هذا الشرع جاءه إنكار المنكر كوا قضب ككوباد ودينته إلى برتوى حتى وحكوي مد حديث سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بيعة العقبة بيعة العقبة الثانية بل أنت عقب أنصار النبي صلى الله عليه وسلم في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم حديث هو حديث سجن قصديسة وأحمد باصو صاري أبو داود الطيالسي ابن هشام في السيرة
ابن جرير في التاريخ بيهقي في الدلائل هي غير كود سنة صحيح وكيمت وحنا صحيحين يا ابن حبان يا حاكم يا الذهبي الإمام الهيثم نوحوا لي هاي رجال أحمد رجال الصحيح ابن إسحاق يسوون السماعة واحد يقول لي واحد يسوغن بيع داسي بيعة العقبة تضبط تمية هاي تقريبا سيد حديث كم وقتها النبي صلى الله عليه وسلم بوحي أبوي مادين موسم كي حجك حلقي حجك انت مدينة كسوطة كان بي ماشا كل مين وتشددوا وحويان ان النبي قال بلان لصو قلان كلنا هشيان انو مكة كسوطة او مدينة أبوي مادو وإيجو مركاسي أي أرنتي زتون كسارتان أرنتي زي أسعدان النبي قال كل مين صلى الله عليه وسلم مكة كل مين ولما سيدا حديثك تلمام يو هبينك أي لكو الميان ضدكي كلي للسعودين قال هذا أها إلا هو قبيل والس كل احتراي ويكسر دونتين مد مد بالله صور دونتين ميل بالله قبل الله مي ماشي بان نبي كل كل من صلى الله عليه وسلم مركي النبي قال كل من صلى الله عليه وسلم نبي قال وحال الله صعود أذيركي عباس بالله صعود أذيركي عباس ومركا قال مسلم هاين بالله صعود لكن دون إياه بلن تنري مدينة إيو أنصاري أي قاضي يسو إنو حوتشيو ويلا ورما يو نكني إهل كيسي بوتشوغا هذه الردي بولتشوغا إلما ذا الردي بولتشوغا وأن إلا إلا عشان يو إنت أنا وأنا لوك عن دافي واي ورما يو أما هذا لو ريكتان بري إنت عليش دين كوي ماد أما أديب تانو أد إلا عشان ويدا عباس مركة تاسو أسعودا نبي مركو صلى الله عليه وسلم وهشيسكي أي قلين way kula heshiyeen inuu nabigu madiina yimaado waxa dumar koodi caruurtooda ay ka ilaalinayaan ay ka ilaaliyaan oo ama ay baabaan ama nabiga ilaashadaan salaatu rabbi sallallahu alayhi wasallam heshiiski markii la galay kadib ayuu nabigu wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam urfudu ila rihalikum ama irji'u ila rihalikum ka marka meelii aad daganeeyeen ku laabta habeenima heshiiska la galay kadibna waxa la rabaa iyadoo la soo kicin inni walba meeshu jiifay iyo qoladu la socday meeshii ku laabto oo la iska dhigo inaan meelaba la aadin ba arintu wax weyn waa sir meeshii ku noqdo nabi sallallahu alayhi wasallam markuu intaa ku yiri ayaa nin la yiraahdo al-Abbas ibn Ubadah ibn Nadlah ayaa wuxuu yiri wallahi alladhi ba'athaka bilhaq in shi'ta lanamilanna ala ahli minan ghadan bi asyafina إلهي حق لصو دريبا كل أرمتي حدات ربط نبي محمد أودنا أمرته قال هذا من إسوغ تمت حجك أتمت هل مربع مصيفة أنك كل الدولين حدات أمر نصيصه أمر حدات نصيصه كو أنك بالله إنك حجك تشوغ إن فصح نبي محمد صلى الله عليه وسلم مركز تيرا وضو معي دانتا يا وقت الدبات همي حقا مدينة يتشوغان يقول تيرا وضو وايرتا قال هذا حجك تمنى انتا دانتا وقوا اي شيء عربي دور من ملك استالقي نبي وير ما كو قاعينا بالي ما فسح هذا هذا تيرا وضو كو قاعية انا قو تيرا وضو كو قاعينا واسكالة تورا انا نبي محمد صلى الله عليه وسلم والرجاء تضبات إنك هذي تلاوة قاعدة سوى ما جيز نكرين خاصة إن قاعدة إسكبر فردي ده إسكبر على أنت إيه أنت قال يحب كت على جشاني وحب ضم بيجارسين كرا زوما نبي يقول محمد صلى الله عليه وسلم عليه رسول محمد صلى الله عليه وسلم لم نؤمر بذلك لكن ارجعوا إلى رحالكم أرنت علينا ما أمرنا ماشي عاد دقنا يدين كلها بتبر رسول محمد صلى الله عليه وسلم يا ماشي دقنا يدين كلها بتبر meesha waxaa jooga acdaadii ilaahay ee nabi maxamed dhibtay baa joogta raggii dacwadu ka socon weyday ayaa markaa meesha jooga muslimka jooga oo weliba iska dayacan oo wax waardiya aan lahayn nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh meeshiina isaga noqda hadda hawsha hawlayna maray meehe maxaa loo amri waayey su-aashu waxa weeyaan awoodi ma jirto mar haddaysan awoodi jirin منكر كان ملك استيالا وحي عاد قوان كرتان مكلف كتاهي وحي كلا مكلف كمتي مبدأ آس ومبدأ لوبا هي هي إزي في علو فهمه طيب وحمرك خلط
in isku mid laga dhigo marxalada muslimiintu daciifka yihiin oo tabar daran yihiin oo laga xoog badan yahay axkaamteeda iyo marxalada ay awoodda yeesheen axkaamteeda, waa laba axkaamoo kala duwan waay. Markay muslimiintu awood leeyihiin, xoog leeyihiin, axkaam bay leedahay, qaab dhaqan bay leedahay. Markay muslimiintu tabar la'aan yihiin oo daciif yihiin oo laga xoog badan yahayn, axkaam kaley leedahay. Labadii xaaladood inaad isku axkaam ka dhigtahay waa khalad waay, oo aad istiraahdo waa isku dhaqan, isku qaab baa loo tasarufaa, waa fiqhi la'aan iyo faham la'aan waay. Saas daraaddeed ayaa sheekhul islaam ibnu taymiya caleyh raxmatullah iyo aimo kale siyuuti iyo rag badani waxay leeyihiin markay muslimiintu ay daciif yihiin oo tabar daran yihiin waxaa lagu dhaqmayaa oo muslimiintu ku dhaqmayaan aayaadkii sabirka iyo safxiga iyo sagajeesada iyo dulqaatay ku dhaqmayaan markay tabar la'aan yihiin, waa awood aysan lahayn. Waa ka hadalkii ibnu taymiya ahaa, faman kaana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf oo waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati asabri waalsafxi waalcaf. Ruuxii mu'mina mu'miniinta ka mid a oo jooga dhul lagaga xoog badan yahay ama waqti laga xoog badan yahay oo la daciifsanayo tabar uusan lahayn jooga, ha ku camal falo aayadihii sabirka iyo isaga jeedsadada iyo cafiga, laanna markaa aayadahaasaa waaqicoodiya waqtigoodii waa ayib. Imaam Suyuuti caleyh raxmatullah iyo keyrkii culimo badan baa sidaa qabta oo aayaadkaasi markii waqtigoodii la helo in lagu camal falayo aayaad mansuuqa aysan ahayn, waa madhabu taa'ifa min ahli lcilmi, waana sida saxda. Marka waxaynu nidhi munkarka in gacan lagu inkiro maxay u baahan tahay nidhi qawaacid iyo dawaabid sharciya leedahay. Maxaa ka mid ah? Ya in la awoodi karo soo maa, inaad karaan leedahay. Ka labaad waxa weeyaan, iyo shartiga labaad ama qaacidada labaadi waxa weeye anlaa yatarattaba cala alinkaari munkarun acdam, munkarkan aad reebayso gacanta ku reebayso ama carabka ku reebayso reebiddaada waa inayna ka dhalanin munkar kale oo isagaba ka weyn. Hadduu ka dhalanayo munkar kale oo isaga ka weyn laguma ogola, iska daa sidiisa ku daa. Waa masalada la yidhaahdo ma'aalaatu lafcaal. Maalaatu lafcaal waxa weye tasarufkaaga intaadan ku kicin fiiri maxaa ka dhalan kara. Haddii waxa ka dhalan kara dhibkii dhib ka weyn uu yahay, markaa lama ogola, adar iska dah siisa ku dah. Lanna inkaaru lmunkarka waa min baab isaalati almacaasi waalmunkaraat, ma banaano marka. Lanna yani waxa weeyaan in munkar siyaada alla keeno, maxaa yeelay shareecadeennu mabniyatun calaa jalbi almasaalixi watakmiiliha wadafci almafaasidi wataqliiliha. Diinteenna waxaaba asaas u ah ay ku fadhidaa oo ay ku dul dhisan tahay qaacidada ah wixii maslaxa iyo faa'iidana ha la soo jiido, ha la dhammaystiro, wixii dhibaato iyo mafsadaana ha la reebo, ha la yareeyo. Shareecada qaacidadaas qaacidatu lmasaalix walmafaasid waay. Ruuxa marka munkarka zuulinaya waxaa loo baahan yahay munkarka zuulintiisa inuusan munkar kaloo ka weyn kii hore inuusan ka dhalan. Hadduu sameeyo oy ka dhalatana ruuxaasi fahamkii diinta waa ka maqan yahay, waxa uu sameeyeyna waa munkar, ma aha macruuf, ma aha waxa uu sameeyey munkar buu markaa noqonaya. Haddaynu soo qaadanno hadallada ahlulcilmiga ay masalada ka yidhaahdeen, maalan dhowr hadalaan soo qaadanno. Sheekh Islaam ibnu taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay idaa tazaxamat almasaalixu waalmafaasid fa ina alamra waalnahya وإن كان متضمنا لتصليح لتحصيل مصلحة ودفع مفسدة فينظر في المعارض له. وحليه هدي إسعيديان مصالح لي مفاسد إسقبتان يعني كان هذا السميس وكان أكد لنا كان هذا كتك كان أكد لنا ويس حيستان ويس عريديا أمر كي النهي قمر سمائيها سمين أنتو waxay ku xidhan tahay waxa ka dhalanaya. Haddii ay la imaanayso maslaxo mafsadana meesha ka baxayso ama ay cagsi tahay, waxaa la fiirinayaa marka mid walba maxaa ka soo horjeeda, maxaa ka dhalanaya ayaa la fiirinaya. Fa in kaana aladii yafuutu min almasaalix aw yaxsulu min almafaasidi akthar lam yakun ma'muuran bihi. Haddii masaalixda lumaysaay ay badan tahay ama mafaasidda dhalanaysa iyo dhibaatada ka dhalanaysa ay ka badan tahay tan kale ka badan tahay, markaasi ma amrinid
lagumana ogola inaad munkarkaas zuuliso bal yakunu muxaraman idaa kaanat mafsadatuhu akhar bal xaaraan buu noqonayaa haddii dhibaatada ka dhalanaysa ay markaasi ka badan tahay laakiin ictibaaru maqaadiiri almasaalixi walmafaasid huwa bimiisaani sharci buu ila akhiri kalaami halkaasuu hadalka sii waday majmuuc alfataawaga mujaladka 28aad safxada 28 ibnu alqayim caleyh raxmat ullah baa isaguna wuxuu leeyahay inkaaru lmunkari lahu arbacu darajaat yani munkarka oo la reebo afar darajuu leeyahay darajada koowaadi waxa weeye an yazuula wayakhlufuhu diduhu munkarkii aad zuulinaysa inuu meesha ka baxo ood ku guulaysato inaad meesha ka saarto meeshii uu ka baxayna ay maslaxa soo gasho waa qodob talabaadi waxa weeyaan an yaqilla wa in lam yazuul bijumlatihi munkarkii aad zuulinaysay dhammaantii waad ku guulaysan weyd inaad meesha ka wada saarto laakiin waxaad ku guulaysatay intuu ahaa inuu ka yaraado intuu ahaa baad ka yaraysay laakiin waad baabi'in kari weyd talabaad ta saddexaadi waxa weeye an yakhlufuhu maa huwa mithluhu munkarkii waad ku guulaysatay inaad meesha ka saarto laakiin mid isagii la mid oo la wasan ahoo isagii oo culayskiisii oo kale le baa booskiisa soo galay munkarkii saartay laakiin ku isagiiba aan ka dhicin baa meeshii soo buuxiyey oo bedelay midda afraadi waxa weeyaan in munkarkii aad meesha ka saarto laakiin mid ka daran baa meeshiisii soo galay soo afar maa mid kaba daran baa soo galay khamruu cabahayey khamruu iska cabahay waa iska sarqaansanaa qaadkiisaasuu ku mashquulsanaa ummadda uuba ka maqnaaba markaasaad ka joojisay markaad joojisayna intuu duurka galay oo dhuljiifin sameeyey buuba dadkii laayay xoolihiina dhacay ya warqaad in la cuno iyo in khamre la cabo iyo in dadka la laayo nabadgelyadoodina khalkha la geliyo kee daran ya warada khamradiisa u daa qaadkiisana u daa soo ma munkar baad suulisay laakiin mid ka daran baa meeshiisii buuxiyey soo ma ibnulqayim wuxuu leeyay markaa soo afar maa labada hore waa mashruuc buu yidhi waa labadee hore ya markii munkarkii oo dhan aad ka takhallustay ama ma ahe maadan ka wada takhallusine waad khafiifisayoo intuu ahaabaad ka dhintay labadaasi waa mashruuc midda saddexaad oo ah munkarkii waad zuulisay laakiin mid la mid ah booskii soo buuxiyey wuxuu leeyahy waa mawduc ijtihaad waa meel markaasi ijtihaad u baahanoo xaggan inay rajaxantaa dhici karta xaggana inay rajaxanto midda ugu dambaysa munkarkii meesha waad ka saartay laakiin mid ka daran baa soo buuxiyey middana wuxuu leeyahy waa xaaraan munkarkaa horeba inaad inkirto ood reebto ood zuulintiisa isku daydaa qalad xaaraan bayba kaa tahay badaa laana dhib ka weyn baad dalinaysaa markaas mushkilo ka weyn baad la imaanaysa marka waxa wey sidiisa in lagu daayay noqonaysaa oo waqti kaliya marxalo kale lasoo iclaamu lmuwaqiciin buu hadalkaa ku leeyahay ibnulqayim caleyh raxmat ullah kadalika hadal kale oo qiimo badan buu leeyay ibnulqayim caleyh raxmat ullah oo sidoo kale uu leeyahay ina annabiya sal alayh wasalam sharaca liummatihi iijaaba inkaari lmunkar liyaxsula biinkaarihi min almacruufi maa yuxibuhu allah wa rasuuluh yani waxa weya nebigu sal alayh wasalam ummaddiisa wuxuu u jideeyey oo ku waajibiyey inay munkarka inkiraan si ay u xasisho oo meesha u soo gasho wax ilaahay rasuulkiisu jecel yahay oo maslaxa iyo manfaca fa idaa kaana inkaaru lmunkar yastalzimu maa huwa ankar minhu wa abqadu cala allahi ila allahi wa rasuulihi fa innahu laa yasuuqu inkaaruhu haddii munkarka inaad inkirto ay ka dhalanayso wax isagiiba ka daran oo ilaahay rasuulkiisu ka necab yihiin oo isagiiba ka sii muxuu ahay weyn markaasi wuxuu leeyahay ma bannaana inaad markaa inkirto wa in kaana allahu yubqiduhu wayamqutu ahlahu alle haba naco ehelkiisana ha necbaado laakiin markaasi la zuulin maayo farahaad ka qaadi wa haada kalinkaari cala almuluuki waalwullaati bilkhuruuji calayh mithaal buu keenay waxaa la mida buu yidhi madaxdii muslimiinta ayaa waxay ku kaceen fasaad fujuur bay ku kaceen cadaalad darray ku kaceen gaalnimo mayinse gaadhin markaasaa waxaa tidhi munkarkan madaxdan fujaarta ah ee fuskiga wada ee dalka kharibaysa waa in gacan wax lagaga qabto
oo maxaa kaga qaba xisbi baad samaysatay markaasaad hub urursatay mucaarad baad tahay waad dagaalamaysa waad ku kacday maxaad wadataa munkarkan baan suulin baad leedahay khamradan iyo ribadan iyo fasaadkan madaxdu wadaan suulinaya cadaalad darada xoog baan isticmaalay nabigu muxuu yihi sal alla lay wasalam ya markay saxaabadu ku yidhahdeen ridwaanullahi calayhim wuxuu yidhi rasuulku sal alla lay wasalam saxaabadiisu markay idan weydiisteen madaxda noocaasa ma la dagaalanaa salaada dib dhigahaya cibaadaadka ku ciyaaraya muxuu ahay a'imatuljawrka ah nabigu wuxuu yihi sal alla lay wasalam maya ma aqaamu salaa war intay salaada oogahayaan oo hagaajinahayaan iska daayay sababtu maxay tahay bal wuxuu yidhi man ra'aa min amiirihi maa yakrahuhu falyasbir ninkii madaxdiisa ku arko wuxuu kahanayo dhibsanayo ha sabro walaa yanzicanna yadan min taacatihi amiirkaa ka amar qadashadiisa iyo yeelidiisa wixii wanaaga in lagu yeelana yuusan gacan ka siibin yuusan gacanta ka siibin maxaa laga wadaa yuusan ku tamarudin oo ku kicin oo ku bixin sababta maxaa loo diidaya war munkar baa yaal munkarkaasi mid ka weyn baa ka dhalan ya haddaad dowladdii iyo madaxdii la dagaalanto ood munkarkoodaan zuulinayaa gacan ku zuulinayaa tidhaahdo war maxaa ka dhalan ya soo dhibu ka weyn ka dhalan maayo saas waay war dhibkaasi sidiisaasi ku kaluu dhaamaayo kaa kaleeta muxuu ahay ee ka daran kaas ha maqnaado kana dhaamo roon nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaacidaas wax ku saleeyay bu le ibnu qayim baa hadalka wata markaasuu hadal qiimo badan qoray wuxuu yidhi waman ta'ammala maa jara cala alislaami fi lfitani alkibaari waalsigaar ra'aaha min idaacati hada alasli wacadami alsabri cala munkar fatalaba izaalatahu fatawallada minhu maa huwa akbaru minhu ruuxii aada ugu fiirsada buu yidhi fitankii waaweynaa ee islaamka soo maray iyo kuwii yaryaraaba wuxuu arki karaa buu yidhi inay sababteedu ahayd asalkaasoo la dayacay asalka ah waxa aada zuulinaysa inaad u fiiriso ood miisaanto asalkaasoo la dayacay bay ka timid buu leeyahay fitankii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ee muslimiinta soo maray oo ruuxu wuxuu isleeyahay buu yidhi munkarka zuuli markaasaa waxaa ka dhalanaya buu yidhi mid ka daran aafaduba halkaasay ka timid buu yidhi ibnu qayyim calayhi raxmatullah markaasuu u keenay tusaalayaal wuxuu yidhi faqad kaana rasuululahi sal alla lay wasalam yaraa bimakkata akbara almunkaraati walaa yastaciicu tagyiira nebigu markuu maka joogay munkaraadka ugu waaweyn buu arkahay oo meesha ka dhacaya mana zuulin karin nebigu sal alla lay wasalam markuu maka furtay buu yidhi haddana bal lamaa fataxa makka wa saara daara islaam cazama calaa tagyiiri albeyti wa raddihi cala qawaacidi ibraahim markuu maka qabsaday oo gacanta ku dhigay oo weliba xoog badan yahay uusan ninna ka baqaynin wuxuu dabcay intuu kacbada dumiyo inuu asaaskii nebi ibraahim dib ugu celiyo nebigu waa ka istaagay sal alla lay wasalam sababtu maxay tahay ibnu qayim baa wata wuxuu leeyahay wuxuu nebigu u sameeyey sal alla lay wasalam wuxuu ka baqay carab quraysh khaasatan maadaama islaamnimada ku cusub tahay inay dhibaato ka timaado dhibaatadaa ka hortageeda buu kacbada sideedii isaga daayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa aakhirihi hadal badan buu markaas sii wadaa ibnu qayyim calayhi raxmatullahi iclaamu lwaaqiciinka intaasoo dhan marka waxay inoo sheegaysaa oo darsigu ina siinayaa shareecadeennu waa shareecad caadilad ah waa shareecad maslaxa u timi waa shareecad bini aadamka inay wax tartan rabta waa shareecad aan dhibaato in lagaba maarmi waayo mooyaane inay dhibaato soo jiida ma ah qawaaciddeed asaaskaasaas sidaas daraaddeed munkarka aada inkirayso fii ayi marxala waxaa loo baahan yahay in la miisaamo haddii dhib ka weyn ka dhalanaya xaaraan waayo jooji taa markaan ka soo gudubna weli waxaan haynaa mas'alada munkaraadka gacan ku zuulinteedaaynu haynaa qadiyadan hadda aan ka hadlayno markaynu usoo gudubno marka su-aal baynu isweydiin karnaa su-aashaa isweydiinayna waxay tahay tasarufaadkan ay muslimiinta qaar ka mida samaynayaan oo ku wajahan gacan ka hadalka isaa'ada lagu samaynayo nebiga islaamka lagu samaynayo xadgudubka iyo dulmiga muslimiinta lagu samaynayo in tilaabo laga qaado ya oo gacan laga qaado wax la qarxiyo wax la dilo wax la burburiyo tii u dambaysay baa noqotay ma maslaxadeeda raajixa markaan miisaankaa saarno mise mafsadada iyo dhibka ka imaanayaa rajaxan oo xoog badan
tii hadda u dambeeyey haddaan tusaale usoo qaadano sida la sheegayo wallahu aclam jariidadaasi meesheedii niman dhallinyaraa oo muslimiina weeraray baa layidhi shaqaalihii bay lahayeen waa siday sheegeen allahu aclam iyagiiyo allahooda shaki kuma jiro saan isleeyahay nawaayaadka iyo maqaasida dadka muslimiinta ma tuhmi karno inay uun khayr u jeedeen iyaga niyo iska niyad samaayeen baan ku qasbanna inaan ku xambaarno laakiin ficilkooda marka la fiiriyo maxaa ka dhashay haddii ay ahayd nabiga sal alay wasalam aflagaadadii cayda loo geystay ha laga jawaabo aflagaadadii ma yaraatay ma isdhintay mise waa siyaaday ilaa munkarkii in la zuuliyo la rabay waa ka munkarka in la zuuliyo la rabay muxuu yahay inaan nebiga aflagaadaynteedu ay istaagto la joojiyo ama inay yaraato isdhinto sheeduu taasay ahay ma isdhintay ma yaraatay meesha ma ka baxday mise way siyaaday markaynu fiirino marka waxaa inoo soo baxaysaa inay intii ay ahayd intaasoo boqolaal goor ay ka badatay oy ka sii dartay sababtu wax weeyaan majalladaas sida ay sheegayaan taqaariirtii ribootka ku soo baxaya waxay ahayd majallo iyada dhanba khatar ugu jirta inay iflaasto inay kacday qarka u saaray laan shaqadeeda waxaa la yidhahdaa kaanat majalla saakhira saakhirada waxaa la yidhahdaa jeesjees bay ka shaqaysaa iyadu wax kale umaba qortaba dacaabada iyo jeesjeeska iyo waxaanayba shaqadeedu tahay marka mayna lahayn custom ma lahayn dad badanoo dhegay akhrista ma lahayn inay iflaastoy baaba'day qarka u saarnay waxay leeyihiin iska dhaaf maalinkii usbuuc kaamil ah laga yaabaa nuskha laga iibsanayo inaysan lixdan gaadhin baa dhici kartay waxaan u jeedaa lixdan kun oo nuskho markii arrintani dhacday kadib hal maalin keliya waxay daabaceen 5 milyan oo ay ku taalo sawiradii nebiga sal alay wasalam lagu edab daraynayo meel lagaga dhacay markii hore waxay ballan qaadeen inay daabacayaan 3 milyan 3 milyan waxaa lagu dhammaystay waqti gaaban gudihiis 2 milyan oo kale ay kusoo dareen bal in la fasaadsan yahay waxa noocaasa waxaa loogu jiraa safaf dheer dheer ood moodeen lacag la qaybsanay safaf dheer dheer loo sabrayaa nin walba siduu nuska uga heli lahaa waa mujtamacaad meeshan ka filaynaba ma joogaan marka waxay ka hadlaysay majalladani waxay ka hadlaysay iyo waxay samaysay iyo xuduuddiisii iyo meeshuu ku ekaa iyo meesha uu gaadhay kaaga darane waxay u turjumeen ilaa 5 luqadood bay ku turjumeen oo carabiyadu ka mid turkiga carabiga iyo gaalanacaybka iyo waxoogaa intaad meel yaro dhigto ood wax yaraad bal yaro xisaabtanto ood rugrugto masalada caqli iyo cilmi ku miisaanto waxaa kuu soo baxaya waree dhama waxbaad kordhisay ya ma dhib baad kordhisay mise dhib baad yaraysay mise dhib baad zuulisay oo dheef baad keentay su-aal isweydiin lamaa nin kasta oo caqli leh cilmi iska badaaya waxaa usoo baxaysaa alilahay mafsadadii iyo dhibkii waa la kordhiyey soo saas ma tayib waxaad intaa ku dartaa majallada noocaase inay iflaasto oo ay kacdaba ku dhaweyd halkaa maalin keliyeeta baa waxay xaqiijisay arbaax iyo faa'iido weligeed ayna ku riyoonin weligood kumayna riyoonin weligood xataa kumayna riyoonin faa'iidadii xoolahay heleen kumayna riyoonin xataa yaa u kasbay yaa siiyey kaaga darana shuhrada iyo magaca ay ka heshay baashii sii dhimanaysay intay noolaatay bay waxay noqotay majallaadka adduunka ugu caansan bay soo gashay oo la difaacayo dowladihii ka hadlayaan madaxdii ka hadlayaan adduunka dhan qaadaa dhigayo war waxaan maydka ah yaa afuufay yaa su-aal isweydiin lamaa war waxaan maydkae dhimanahaya yaa afuufay tayib ma khasaarsan tahay marka mise waad faa'iiday
waxaa ka mid a maalan waxaa aada uga faa'iidaystay markay saa wax u dhaxeen tasaruf ku dhacay markiiba rag oo kaabila yurur ahaa oo jaanisyada ka faa'iidaysta baa markiiba ka faa'iidaystay, khaasatan luubiga yahuudiga. waxaan u malaynayaa inaad maqlayseen meesha markii la isugu tegay iyo netanyahu. netanyahu kelimadiisi maqlaysay durba siduu muxuu ahay u istitmaarsaday oo bahasha uuga faa'iidaystay. luubiga yahuudiga oo jecel dhacdooyinka noocan oo kale inay soo noqnoqdaan calashaani ahdaaftan xalay soo sheegayna si ay uga xaqiijiyaan arrimahan oo kalena aada ugu farxaya masaalixdoodana ay ku shubayso ayaguna waxa weeye jihooyinka ugu muhiimsan ee istiqlaale bay ka mid yihiin. waxaa ka mid a maalan waxyaalaha ka dhashay mafaasidda ah muqadasaadkii muslimiinta ee yurub ku yaallay baa xadgudub badan gaadhaya. waxay xoojinaysaa tasarufaadka noocaasi waxa loo yaqaano islamfobia. islamfobia ma taqaana? islamfobia cudur la yidhaahdaa yurub ka dilaacay, yacani waxa weeye waa hawas ku dhacay reer galbeedka iyo shucuubtooda oo islaam nacayb ah, yacani fobia noocaasay qaadeen. cunsuriyiintii baa soo xoogaystay niman cunsuriyiin la yidhaahdo oo nacab islaamka oo muslimiinta yurub ku nool in la laayo jidadka lagu laayo qaba la qixiyo oo hadda soo xoogaysanayaa jiro yurub dowladahooda, yacani waxa weye wasan ku soo yeelanaya kuwii iyaga ahaa baa ka faa'iidaystay. maxaan idiin sheegay nabi dhehe soo hadda ka hor maanaan idin dhihin yurub islaamka ku nool ya dhib buu inagu hayaa, waa in meesha laga saaro. aleelahay waxaad sheegayseen baa run ah, qaar badanoo shalay u garaabaynin baa maanta u garaabaya. maslaxadii islamfobia iyo cunsuriyiintii baad ku shubtay, bal ka waran. sidoo kale waxaad sababtay masaajid fara badan oo hadda lagu xadgudbayo, waxaa loo cuskanayaa tasarufaadka noocana loo cuskanaya. jaaliyadii muslimka ahayd ee yurub ku nool malaayiin ah, malaayiin ah in lagu xadgudbo, qawaaniin loo samaysto, loogu magacdaro la dagaalanka argagixisada, kadibna xuquuqdooda lagu banaysto, lagu xadgudbo, tasarufka noocan oo kaleeta ah loo cuskanayaa. walowlaa tasarufaadkaasi aynay jiri lahaynna wax badan baa muslimiinta u suuroobi lahay oo ka dagaalami kari lahay, laakiin mubarir baa loo helayaa, mubarirkiina adaa salaxaya, tasarufkaagaa salaxaya. kullu daalika waxaa dheer sawtkii dacwada iyo ducaadda oo daciifaya, lanna ninkii daaciga ahaa, imaamkii masaajidka, sheekhii, dadkii diinta faafinayay markay waxan oo kale dhacaan cadaadiis baa la saaraya. waxaa la leeyay khidaabka diinigaa bedel, haddii kale argagixisaad qaabka aad u hadlayso seer u hadlaa, sidaan annagu rabno wax u sheeg. laba mid marka, mid dhunto isagaba carar iyo mid un waxoogaa wax luuqluuqi karo, wax luuqluuqa laablaaba ya sawtkii geesiga ahaa ee dacwada faafinahay ee kelimada gudbinayay wuxuu noqonayaa sawt daciifa oo baqa ya ducaaddii yurub ka jirtay iyo dhulkaasoo dhan cadaadiisii culays badan baa fuulaya. faafidii diintu ay faafaysay baa waxaa gelaya yacni caqabaad fara badan imaanayaan, waxaasoo cadaadis, waxaasoo dhib ah, waxaasoo adraar ah malaayiinta muslimiinta gaadhaysaay yaa sababaya. waxaa sababaya iyadoo cadaawadda gaaladu asal ahaan ay jirto, haddana waxaa loo xuskanayaa tasarufaadka noocan oo kale. sidaas daraaddeed mafaasidda intaasoo dhan iyo ka badan cidda sababta waa tasarufkiisu uu keenay, niyadiisa alla macna. hadduu ilaahay u tagana ilaahay baa garan tabaaraka wa tacaala qaabku ula dhaqmay, annaga ka warrami mayno. laakiin waxaan ka hadlayna wax weeye ficilkan iyo falkani, ficilkan iyo falkani laysa lisaalixi alislaam, ma aha maslaxada muslimiinta, maslaxada diintana ma aha, bal marar fara badan wuxuu ku shubayaa oo ka faa'iidaysanayo faa'iido u yahay intii diinta la dagaalamaysa. miyaynan ahayn marka in arrinta noocaas oo kaleeta ah la baraarujiyo, layska ilaaliyo? mise waxaynu leenahay sida dad badani ay yidhaahdaan war adeer aniga waxaan samayn baan samayn, wixii ka dhalanayana shaqo kuma lihi, ilaahay ii qabsan maayo intaa ka dhalatay oo dhan dan kama lihi, falkaaga wixii ka dhashay laguma haysto, maya anigu nebi aan usurayn hawshaydi kala tuurta. laakiin masaajid baa lagu xadgudbay iyo muslimiin baa la dhibay,
iyo gaalaa ka faa'iidaysatay iyo hawlaha sheekaday kuu taalla, aniga miisaan bay ilama leh. Aakhira in lay qabsanayana maba rumaysniba, masaasa sax ma ruuxu wuxuu sameeyo iyo wuxuu sabab u noqdo dembigeeda isagaas kale. daliilkeeduna waxa weeye way fara badan tahay. nabigeena sal alay wasalam, hal xadiis baan soo qaadanayna, xadiidka cabdillahi bni camr bni caas, rasuulku wuxuu uhi sal alay wasalam, min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayhi, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu ninku labadiisa waalid caayo, ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah. markaasaa waxay dhihin, yaa rasuul allah, wahal yashtimu rajulu waalidayhi, oo rasuul ilaahay ow ruuxu ma labadiisa waalid buu caayi karaa? see buu ku caayi, ma nin baa waalidkii intuu afka ula baxo caayi kara? markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam, nacam yasubu aba arrajuli fayasubu abaah wayasubu ummahu fayasubu ummahu, nin buu aabbihii caayaya. markaasuu isaguna u jawaabaya, aabbihii caayaya, hooyadii buu caayaya, isagana waa u jawaabay, hooyadii buu caayaya. yaa hooyadaa caayay marka? ya markaad nin ku tidhahdo hooyadaa waxaa ku samee, oo isaguna ku yidhahdo adigu hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa yaa caayay? war ma isagaa caayay mise adaa caayay? adaa caayay. saasuu nabigu leeyahy sallallahu alayhi wasallam, soo ma oo anigu ninkaa u baan hooyadii caayay, hooyaday maba caayina, see laygu soo riixaya, leanna adaa sabab u noqday hooyadaa in la caayo. soo saas ma wixii aad sabab u noqoto dembigeeda adaa iskale. xadiidka waxaa soo saaray muslim iyo keyrkii. imaamu nawowi calayhi raxmatullahi faa'iidooyinka xadiid ka bixinayey sharxiga saxiix muslim marka ku sharxay wuxuu yidhi, fa fiihi daliilun calaa anna man tasababa fii shayin jaaza an yunsaba ilayhi dalika shay. xadiidku wuxuu daliil u yahay ruuxii shay sabab u noqda, in shaygii uu sababta u noqdo isaga loo tiiriyo la yidhahdo adaas daliil u yahay. waana ku cadyay xadiidku ficlan. sidaas daraaddeed tasarufka aad samaynayso, adraarta ka dhalanaysa iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya adaa xambaarsan, adaa sameeyeyna waa lagu dhihi, adaa sameeye waa lagu tiirin karaa, wixii ithmi iyo dembiya yeelatana adaa xambaarsan. mas'aladaasi iyadana waa masale u baahan inaynu baraarujinno. aadaankan insha allah dhegaysanno kadibna dhamaystir. markaan sidaa leenahay, waa arrin runtii maanta aan u baahannahay haddaan muslimiinta nahay, khaasatan dadka diinta u shaqaynaya. haddii dacwo u wado, hadduu jihaad iyo dagaal wado, hadduu tarbiya iyo tacliim wado, hadduu hoggaan iyo siyaasad wado, inaan baranno waxa la yidhaahdo naqdu dhaat, inaan innaga isnaqdin karno, inay meesha ka baxdo khuraafada la yidhaahdo haddaabaad muslimiin fal sameeyey ama wax qabtay aad tidhaahdo waxoodii waa khaldan yahay, waad ka safatay oo cadowgoodii baad la safatay, khuraafo weeye. bal nasiixadu waxay keenaysaa inaan gudaheenna isa saxno. waxa inaga khaldan aan idhaahno waa khalad. waxay yidhaahdaan culimmadu, geesinimadu waa noocyo. inaad qayrka iyo cadowgaaga ceebihiisa sheegsheegto ood ku dhiirato waa geesinimo, laakiin waxaa ka sii fiican ceebtaada iyo khaladkaaga inaad ku dhiiran karto sixitaankeeda, taasaa ka geesinimo badan. bini aadamku cidda ka soo horjeediya cadowgiisa ceebihiisa waa arkaa, waana ka hadlaa, madaxdii muslimiintaa kan samaysay, gaaladii baa kan inagu samaysay, way na dulmiday, dhulkeennii bay qabsatay, intaasay wax inagu samaynaysaa. kullu dalika waa sax. inaad naqdida cadowgaagu iyo ceebihiisa kuu muuqdaan sax, laakiin macnaheeda ma keenayso adiga ceebtaadii iyo khaladkaagii iyo tasarufaadkaaga khaldan inaad ka jeesato intaad halmaanto aad tidhaahdo maya anigu waa saxsanahay, waa soconaya. marka lagu yidhahdo warabaa khaldanna, inaad tidhahdo adeer gaalaad igala safatay, yaa gaalaad igala safatay, war masaladu saas maaha. allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ina barayaa
تربيه إنا سينية تربيه وحي لا هاي النبي محمد صلوات ربي وسلام عليه وحو أها حبيبك إلهي ووجه عليه أدوم ديس صوصاص ماين حدنا مع ذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم مواقف حولها اجتهادية وإلهي تبارك وتعالى قرآن كصحي قرآن كصحي وفي رسالة النبي محمد صلوات ربي وسلام عليه أيات دقمدي سيقار كم ذا أرين مطلق منادي وصدي الله تبارك وتعالى وشرع أهان كفي عن الآنهين أي إلهي آيات كسود تشير لما يساس معه والله صح يا رسول كينا صلوات ربي وسلام عليه أيضا فربنا باكو يمت محاكم إذا مثلا يعني أسلوب لطيف مرمر لقوله عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين عفى الله الله كو عفي أما الله واكو عفي منافقين تنمحاض أفصح ذي إلا أيكوك العداء تأرنت يعني إنا نفصحين بأي هيدوا مركل النبي صلى الله عليه وسلم وكان لقوله هاي عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى يا الله الله النبي قال صحيح يا صلوات ربي وسلام عليه يا صحيح يا خليل كيسا صحيح ربي قيمة صحيح تبارك وتعالى وحي أدقشي إن لغو صحي الإراد واسدا ولقى في حياما ويخلدنت هاي ونصيحة عبنا ماها عدو لقى لصفتي ماها نعيب لقو نعبيها ماها بل وحوي ونصيحة وواجب أدونا وين زوفة أنتوا بل انت هذا لك هذا تكبر ربي النبي صلى الله عليه وسلم كصحي في سورة الأنفال زمان آخر كذا ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أفضتم عذاب عظيم والخطاب قاعد كفير ما كان لنبي نبي أم أهان ما أبونا أن يكون له أسرى إنه يشه ضد سوق فاشاء قفصده حتى يثخن في الأرض إلى أقرض حركيه وإصدقى تنوية تريدون عرض الدنيا ليف الدنيا دوني زنب أليل والله يريد الآخرة الله آخر دوني والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق قدر إله يهرس هدين الشري لهين أرنتن آت سميسين وحائدين تابن لها عذاب وين بول يا ما يقول سابسن تهي يا على قال وقفالكي بدر سوما قفالكي بدر بالله قال لي فالنبي صلى الله عليه وسلم سيد الله صحي وفيرس هذه مقاييس تما انت ضد بدن اي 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 وحكم ميزام يعني لغو ميزام وحال لديه لها والنبي والرسول كميو كصفت يا وميو نعي ورما يمانا نعي كمان الصفنين صف شضوا ان لغو الصحابة شريد اللي قلت شراء وإن لقو الصحوة ميتك كاتشرا يواك كلو قوين يواك ميتك كاتشرا وميتك أضو خلدن كلو قوين هيا كلا كسي دع سيوط كاسا كلو قوين لكن كعنتك هيا كصحية محو أي كتشيدة يا ناصح بكوية ربي ما تبارك وتعالى صحابة النبي صلى الله عليه وسلم سيدو كلا ربي تبارك وتعالى وآكا آيادة بدن كسو دجي خلدات كي قلين بالله صحية يا ولقد صدقكم الله وعده ودقالك أعد ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة يو هذا الكاس يقول عيا يا أصحاب الرسول الله صلى الله عليه وسلم خير هذه الأمة بعد النبي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى ليه إلهي ما بلنتي سي إذين أوفيه وإذين يعني إذين فليه بلنتي ليدين سيه
yaa id taxusuunahum biidnihi, guushii markaad gaadhayseen ood macnaha laynayseen, laakiin markaad fashilanteen ood fuleyowdeen, kow wa tanaasactum fi lmri, arrinkana isku qabsateen ood muranteen, wa casaytum, nebigana aad caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin markaad aragteen oo haniime ah, waxaa idinku jira kuwa adduunye doonaya iyo kuwa aakhara doonaya, markaasaad jabteen. Wa war hadalkaasi yuu dhacay, soo saxaabadii nebiga maaha, yaa ku ridaya hadalkaas oo leh allah tabaaraka wa tacaala. War miyaa la nacay saxaabada? yaa mise ilaahay waa ka hiliyay? ilaahay kama hilmin tabaaraka wa tacaala, mana nicin. laakiin waajibka wuxuu yahay waxa wax ku hagaagayaan in khaladka la saxo oo gudaha laysa saxo oo ka khaldan la yidhahdo waa khaldan yahay, asagiina la badbaadiyo, ummadda kalena khaladka laga badbaadiyo. khuraafadan marka in badan layska dhaadhiciyey, awalamaa asaabatkum musiiba, aayaddii kale waa tii ahay, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. war markay musiiba idinku dhacday oo aada labalaabkeed hesheen hadda ka hor, miyaa tidhaahdeen say ku timid? alla wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, agtiinay ka timid. ofiirsi yaa dhiibka geystay oo saxaabada laayay? war saxaabada yaa laayay, soo gaaladii ma layay, gaala saxaabada laysa. laakiin ilaahay tabaaraka wa tacaala cillada gaaladii soo duushay xaggeeda looma riixine, waxaa loo riixay saxaabadii, waxaa la yidhi idinkaa khaladka galay, idinkaa iskale. war idinkaa iskale maxaynu ku diiday? innagaa khaladka samayn waxaan ku diiday, inaan isaacna maxaa diiday? maxaa ceeb ka dhigay? maxaa ka dhigay in gaalo lala saftay? maxaa ka dhigay in la ridoobay? maxaa ka dhigay in gaalo loo shaqaynayo? maxaa ka dhigay in diintii meel lagaga dhacay? midkaaga khaldan haddaadan sixi karaynin oo ka hadli karaynin, hadda markaasi waxa weeye meel xumaad ku socota. rasuulkeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale khaladaadka saxaabadiisu ay galayaan kuma raaci jirin. goobaha jihaadka xataa khaladaadkay ka galayaan, fi saxiixi albukhaari, ninkii la dhihi jiray khaalid bin waliid waa kii laayay nimankii la dhihi jiray reer bani jadiima, soo ma asaba'na asaba'na markay dhaheen, nebigu sal alayh wasalam markuu ka war helay wuxuu yidhi rasuulku sal, khaalid waa khaalid, waa ninkuu sayfullaahi nebigu ku magacaabay, waa ninkii fatxiga gacantiisa uu ku yimid, muxuu nebigu tilmaamay sal fafatax allah, war ninkii nooca ahaabaa khalad galay, khaladkiisii nebigu ma saabasaabaynin mana sasabin. khaalid wuu kaa xanaaqi haddaad alelahay saxdo. yaa nabigu ma dhihin sal alayh wasalam, wuxuu yidhi allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca khaalid, ilaahu khaalid wuxuu sameeyey kuma jiro beri dhanka ah. usaamat bni zayd markuu ninkii gaalka ahaayey ee shahaatay dilay, nebigu xaggee ka istaagay? usaama yuu ahaa xibu rasuuli illaahi wabnu xibbihi, soo ma ahayn ninkii nebigu jeclaa buu ahaa, aabbihiina wuu jeclaa, qoysuu jecel yahay buu ahaa, nebigu mawaalidiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. haddana maca daalika markuu khalad galay rasuulku kama dabcinin, wuxuu ku yidhi seedi yeeli doontaa maalinta qiyaamada laa ilaaha ila allah markay timaado. alla rasuulka ilaahayow seedi yeeli doontaa usaamo, rasuul ilaahay war seedi yeeli, xaggeed geli doontaa? looma dabcinin. waa usaama ya weli mutaawil ah. darsiga inaynu barano u baahan baa wuxuu yahay inaad ismahadisoo tiraahdo tasarufaadkayga lama naqdin karo. culimmada ninka caalimka ee mujtahidka ee caalimkaba tasarufkiisa ijtihaadaadkiisa la dhihi karaa waa khaldanta, imisa shaafici, maalik, abu xaniifa, axmed, awsaaci, thawri, ijtihaadaadkoodii in badan oo ka mid a aan leenahay waa khaldantahay, naskay khilaaftay. maxaa diiday urur maanta jooga in la yidhahdo tasarufaadkiisa wax ka mid a waa khaldan yahay? ama waaba khaldan yahay? wiil dhallinyaraa tasarufuu sameeyey inaan idhaahno waxbaa ka khaldan ama waa khaldan yahay, maxaa jariimiya dembi ka dhigay? maxaa dembi ka dhigay? soo su-aal isweydiin la maaha, waxbaa khaldan marka, waxbaa khaldan, qaabka wax loo dhigay baan sax ahayn. sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo inaan idhaahdo ummadda muslimka marxalada ay ku jirtahay waa marxalo xarij ah, waa marxalo cidhiidhi ah, waa marxalo ijtihaad badan u baahan, waa marxalo in fiqhi iyo faham loo yeesho u baahan, waa marxalo ikhlaas iyo alle darti u baahan, waa marxalo cilmi iyo aqoon u baahan, waa marxalo duruufta iyo waaqica la marayo miisaan culus u baahan. ma aha
wax lagu khamaari karo lagu toog dhisan karo ma ah wax lagu toog dhisan karo inta la iska yimaado oo la iska tijaabin karo ma ah waa marxalad aad u culus culimadii waaweynaa ee ajillada ahaa ee 80 jirkii 90 jirka ahaa baa in badanoo ka mida waxay ku wareersan yihiin marxaladan ay ummaddu marayso iyo fiqhigii loo baahnaa iyo tilaabada la qaadan karayo hawl noocaasoo kale waxay u baahan tahay marka taxadar aad u fara badan is-ilaalin aad u fara badan war muslimiinta ummadda ha dhibin xataa marmarka qaarkood dadka qaarkood fiqhi qalloocan baa geli qaar badan waxaa laga yaba inay iska dhadhiciyaan oradeer dadkan waddamada gaalada ku nool anigu waajibkaygaan gudanayaa dadkani ee waxa gaadhayay looma aaba yeelo sababto waxa wey iyagay tahay inay waddamadan ka cararaan ya nin la rababa inuu waddankan ka qaxo jihaadka wax ka galo baad dhibaatada soo gaadhaysa aniga ii xisaabinaysaabu kule adeerasoo ka soo tago meesha inaan qixiyaaba rabaaba meeshaan ka saaraba waaba maqsuudba waxaad meesha ugu fadhidaan ganacsigii ugu haysata ya kale soo gala baasha waad geli weydiin soomaa waa laydin gelin fad haddaad fadi wada waa lagu badsiin wa fiqigaasaaba jiraba fiqigaasaa jira ya war muslimiintu marxalada iyo fiqiga aad ka hadlaysa iyo waxaad ka hadlaysaay wax bisil maa wax suuroobi karana maa wax suuroobi karaa inay dhib sii siyaadisa mooye dheeb soo kordhinayso sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waraan caqliga iyo cilmiga iyo xikmadda aynu u noqono da'yarta muslimka waxaan doonayaa fariina inay gaadho nimayow ninkii idin yidhi jihaad baa la diiday waa idin khalday ruux muslim ah oo fariidatuljihaad diidi kara ama inkiri kara ma jiro hadduu inkiro ama diidana waa gaaloobayaa laakiin waxa la diidan yahay war tasarufkaagani waxaan adigu aad samaysay ma aha jihaadkii sharciga ahaa iyo wuu yahay waxa laysku haysto salaadda aad tukatay sax ma aha iyo way tahay wa laakiin salaaddii iskuma haysanno haddaad markay tidhaahdo salaaddii baa diiddo diintaad ka baxday ka war nin foorfoorsanahayoo rukuucdii sujuuddii khaldaya haddaad aragto oo tidhaahdo warniyahow waxaad samaynayso salaad ma aha oo uu ku yidhaahdo adeer salaaddii haddaad inkirtay waa gaal baa tahay bal ka warrama dhiiggaagana banaysto war aduu ma salaad baad ka hadashay mise ficilkiisaad ka hadashay ficilkiisaad ka hadashay waxa laga hadlayaa culimmadu ka hadlayaan ee ururo iyo da'yar iyo in badan iyo culimmadii maanta dhex yaalla iyo waxa weeye war tasarufaadkani dararkoodaa badan maslaxo ma keenayaan jihaadka iyo masaalixdiisii ma xaqiijinayaan iyo ma ahee waxaan iyada ahayn ma hayno ee wadaaddow waad fulayowdeene meeshiina jooga masalada laysku hayo marka taa iyada a waaye xaqiiqaduna waxay u muuqataa shayga nataa'ijtiisana waa lagu qiimeeyaa miisaanka sharcigana waa la saaraa in marka waxa weeye lagu shaabadeeyo ciddii waxyaalahan iyo khaladaadkan iyo warkadaaya lahayd shaabada khalada in la saaraayo masale saxsan maaha in dhiiggooda lagu banaystana masale saxa maaha in gaalo salka loo saaro iyo adeeggeedana masale saxa ma ah laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay waxyaalahan hadda ka socda halkaa keliya maaha yurub keliyana maaha afrikadan aynu joogno iyo dhulalkan aan joogno tasarufaad fara badan oo ka socdaay maslaxada muslimiinta maaha hadda ka hor mithaal laba mithaal baan idin siinaya koobkoobanoo kaga baxaya magaalada Mombasa 10 sano ka hor ku dhowaad baan tagnay aniyo sheekh shibla wada socon waxaan la kulanay raggii hadda waagi dhaweyd la lahayay cabuud rogo iyo abubakar shariif makabuurini iyo raggana la kulanay waa waqti dheer ka hor markaa bilow bay ahaayeen oo howlahan kacdoonkan iyo da'yartan sidan ay u wadeen waxaan ku nidhi warnimayo fiqi iyo fahm fara badan baa idinka maqan waaqica iyo tasawurkiisuna waa idinka maqan yahay sidan aad wax ku wadaanna waxaad gaadhi doontaan
in idinkana dhibaato idin soo gaadho muslimiinta iyo da'yartaad wadaana dhibaato soo gaadho wadamayo sidan wax ka bedela mayna naga dhegaysan wadaada wareersan oo baqaya umay naga soo qaadeen tan maanta la galay baan arkaynay soomaaliya xamar markaan tegay sidaasoo kale culimmadu uga tala bixiyeen sidan hadda ka horba tilmaamay warnimayo waddankan gaalo ka badan ha u soo jiidina war kama celin kartaan war hadda tiradu waa yartahay ha soo siyaadinina war dhibaatooyin kale ha geysanina war waxba waxbaa lagu xaliyaa waxna waxbaa lagu gaadhaaye bal wax nala maqla jawaabtu waxay ahayd wadaadow waaqicana ma fahamsan idin wax badan baa idinka maqan duruustan baad akhrin kartaan kutubtaad akhrin taqaanaa laakiin adduunkan ma fahamsan idin ay ma fahamsanin maanta meeshay marayso waad aragtaa raggii aan maalinkaa la fadhiisannay culimmadii aan xamar kula fadhiisannay inta ka nool maanta waa yaryihin mashruucii iyo meeshuu maalinkaa marayayna maanta meeshuu marayo waa la wada akhrinayaa qaar badan oo maalinkaa lahaa jaajuusiin baa tihiin oo murtadiin baad la shaqaysaanna raggii shalay ay lahaayeen waa murtadiin oo waad la shaqaynaysaan bay maanta isu dhiibayaan war murtad maxaad isugu dhiibi maad dhimati ya murtad maxaad isugu dhiibi waa masale la yaab hawshii intay sii tasaqantay baa waxay noqotay wixii ay culimmada ku hayeen oo waa jaajuusiin oo fiqi male oo gaaladay la shaqaynaya in iyaga dhexdoodii ay silaax iyo hubkii laftiisii isu isticmaalaan soomaalida keliyana maaha caalamkao dhan fiiri waxa ka socda kuwii shalay wada socday baa wada wada jaajuus waa jaajuus waxa ugu fudud ee maanta laysa siiyo ee laysku tuuro waa jaajuus iyo gaal u shaqeeya wa marka waaqicani siduu wax u socdo kenya markaynu nidhaahno tasarufaadka la samaynaya dulmiga gardarrada xadgudubka muslimiinta ama kenya gudahooda ama kaba baxsanba lagu samaynayo masale la inkiri kara ma mas'ale la taageeray ama la garab istaagayna ma mid la garab istaagi karana ma laakiin xalku ma yahay inaan dhibkiisii kordhino mise khiyaaraad kalaa inoo furan waa su-aasha isweydiinta la waa mise khiyaaraad kalaa inoo furan meesha laga hadlayo walaalayaal aan u doonayna inaynu fahno taa iyadaa wa kenya shuruucdan hadda ay ku magacaabeen argagixiso la dagaalanka ee waddanka la marsiinayo ee wax badan lagu xalaashanayo intaasoo sano ka hor baa waddanka la keenay in laga dhaadhiciyo la marsiiyo waa socon weyn maantana wax way si fudud bay ku martay yaa tabriiraadka bixiyey dhallinyaradan inta lala baxo la waayahay ee meelaha lagu dilayo yaa keenay dumarkan xabsiyada laga buuxin xoolahan la booba yaa keenay aafaadkan soo socda yaa sababay aad niyad samaatid laakiin niyad samidi iyo tasarufku waa kala duwan yahay waxaan doonayaa inaan idhaahdo khayr allah idin siiye intaad isu soo dhowaado war wixiiha laga wada hadlo war ha laysla miisaamo war waxa laystuusaaleeyo war kelimaadkan laysku tuurahayo iyo dhiiggan la xalaashanayo ha la daayo war tasarufaadkan ummaddii godka ku daadinaysaay ha laga fiirsado intaasi waa kelimo malageed galay intaana insha allahu tacaala aan kelimadii ku gebagabeeye marka aad doonaysaan inaad diin u nusraysaan ama nebi u nusraysaan ama diintiiyo ummadda wax u qabataan tasarufka iska hubiya inuu ummadda wax u tarayo diintana wax u tarayo ee uusan dhibaato soo kordhinin taana waxaad ku fahmi kartaan inaad fiqigeedii aqoonteedii waayo aragnimadeeda leedihiin ama cid garanaysa aad ku xidhan tahay bay ku imaan kartaa hada wabilahi tawfiiq wa salli allahuma wasalama wa baraka cala nabiyina muxamed wa cala alihi wa saxbihi wasalam